السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحبتي دقالي يا آدي آد بن إذن السلام يا دمانتي موض ودا مها سنتين دير قلنتين سبسكرايب كينا آدي آد بن مها سنتين هفاد جارسيسين آدي آد بن إذن كم هذا علينا يا إلهي مصدر إن شاء الله إن ما أنتم حكا هذا دونا إن شاء الله إن هو يدا إنت ربط إني أورس بدياريسو amba fiitamiinada ay u baahan tahay si ay ayroonteeda u soo kacayso. Marka insha Allah kiniiniga halkan ii yaala waxa weeyaan faragalabiin oo wuxuu ka kooban yahay iron, folic acid iyo vitamin B12, B6 iyo C. Marka hemoglobin waaye waxa weeye dhiiga cas red blood cellska oo marka ayan maxaan ku dhahay hooyada ay uurka leedahay amba ay uurka isku diyaarinayso yani waxa ku dhacda fatiga ku dhacda yani waxay noqotaa aad bay u tamar darnaataa. Marka si ayna taas kuugu dhicin oo markaad uur qaada aanad u tamar darnaanin waxaad samaynaysaa kiniinigana maasha Allah waxa uu ka kooban yahay waayna kiniinigan waa dhalooyin la jabiyo maasha Allah tabaariga asagoo kiniiniyana wuu jiraa. Marka waxaad kiniinigaas aad isticmaalaysaa 3 bilood yacni in hooyadu horta ma ogaan karto waqtigay uur qaada laakiin imika bilmata loo kale hooyadu naaskiibay nuujinaysaa irbad boo kale qaadatay sida imika 2 sano irbad bay qaadatay 2 sano way dhamaysatay inankiira naaskiibay ka daysay. Markay ka daysay irbadiina saasoo kale ugu dhammaatay waxay samaynaysaa amba intana irbadii u dhamaanay inankii naaskii ka daysay ayaa waxay samaynaysaa 3 bilood amba kiniini bay iska isticmaalaysaa amba irbadii bay kordhisanaysaa. Kadib waxay samaynaysaa multivitaminka hemoglobintan vitamina badan sidii aad imika marka hooyada uurka leedahay oo kalaba vitamin ayaa la soo siiyaa si ay ilmihiina uga helo maxaan ku dhahay vitamin uu calooshii ugu koro hooyadiina ayna u tabar darnaanin. Marka waxaad samaynaysaa 3 bilood ayaad waxaad isticmaalaysaa kiniinigan waxa qudaartaada cagaaran oo dhan baad iska cunaysaa. Kiniiniga maasha Allah wuxuu kaa caawinayaa aad iyo aad wuxuu kaaga caawinayaa inaad hadhow toole aanad tamar darnaan oonan noqon dhiig la-aan oo adigoo awooddaadiyo dee maasha Allah iyo ayraantaadiyo dee gudh ah aad uur qaada maasha Allah baan ku dhahay adi hubaal adiga ayaa waxaan ku dhahay markasta saasoo kale isku diyaarin karta laakiin imika hooyooyinka sidoo kale aan imika naaska aan ku helin caadada oo kale hooyadaas iyada dee maxaan ku dhahay ma la ogaan karo waqtigay uur qaadata laakiin imika markaad irbad oo kale qaadatay ambaad dhiiggii ku helisaba ood imikana naaska siinayso taas waa taas ma la ogaan karo gudcaadada dadku ma ogaan karta waqtigaad uur qaaday laakiin imika haddaad mana xaamil oo kale aad isticmaalayso waad ogaan kartaa waayo markaad iska daysaad qaadi ilaahay horta waa goorta ku siinaya waa goorta kale muftaa qofna ma oga laakiin qofka dawo qaata wuu ogaan karaa. Marka insha Allah hayn hala dadaalo oo hala hooyooyinku si fiican ha maxaa ku imiyinkooga ha u dhisaan difaacooga ha u dhisaan oo midda kale hooyada ma aragtay badanaa imika ilmaha koobaad dee waa jirkeedii baa ishaya oo markuu ishaya maxaan ku dhahayay difaaceedu wuxoogaa wuu adag yahay laakiin ilmaha labaad oo kale bal hooyooyinka qaar baa waxaa ku dhacda ilmaha labaad waxay yeeshaan haaro ilmihii koobaad ma yeelanayaan oo waayo haddii imika aana fitamiin si fiican u qaadan ayna wax nafaqala cunin oo walaac xoog ugu darantay matagayso oo dadka candhuufta tufa tahay oo sida u walaacsano dhulkay dhulyaal noqdo hadhu toole ilmaha labaad haara yeelanaysaa. Haarahaas waxaa keenaya ilmihii hore fitamiin ma isticmaalin way xanuunsanaysay oo yacni wax walba way dhibayeen kadib difaaceedii hoos buu u dhacay. Ilmihii labaad ee qaadana sidii kale waxay yeelanaysaa haaraha kasoo baxay wajiga markaa dhibaatada taasaa keenaysaa. Kiniini kale oo waxaa jira isaguna haaraha biyo oo fifo la dhaho oo tabnikana multivitamin kan kale u samaysan oo isaguna fifol baa la dhahaa maasha Allah. Haddii ay hooyada markaa uurka leedahay
ay weliba de hooyada horta difaaceeda hooseeya ma liqi karto markaaba wadnaha dhacaya, laakiin hooyada difaaceedu maasha allah yahay. Xanuunsaned ilaahay umuda nimceeyey hooyadaasoo kale. Kiniiniga fiifoolka hal xabe iska liqasaa, markay liqdo maasha allah baan ku dhahaare, iska daaya baan ku dhahay, ilmo kasta baan ku dhahay, adoo waxaad maasha allah wejigaaga oon waxba isbedelno, oo wejigaagu maasha allah yahay baad dhalasaa. Marka insha allah ilaahay idinkii hooyooyinka ilaahay ha garab galo, ilaahay weyna waaxidka ah. Hooyada marka ay naas nuujinayso maxaan ku dhahay difaaceeda maarata wax walo ay nafaqo kastoo cunta ilmihii baa kaa jaqaaya. Oo maxaan ku dhahayay marka hore difaacaagu yacni wuu iska hooseynayaa, haddaad wax kasta cuntid ilmihii baa nafaqadii kaa nuugaaya. Marka insha allah saasaa, marka waxay kuu noqonaysaa 3 bilood inaad jirkaagii dhisto insha allah. Waxaan ka hadli doonaa kala kiniini kalo Ostercare la dhaho, oo maasha allah isaguna wuxuu ka samaysan yahay calcium iyo magnesium iyo vitamin D iyo zinc baa ku jira, oo lafaha ayuu maasha allah si fiican lafuhu keer garaya. Waayo iminka mid wadankii markaad maasha allah joogtid cadceed baad subax kastaad arkaysay maalin oo dhan, dee cadceed marnaba maada markasta banaankaad wax suuq baad qabanaysay, waxbaad soo qabanaysay, waa cadceeda markasta waad is arkaysaa. Laakiin iminka qurbo oo kale amba qurbo nacas oo kale haddaad joogto cadceed way yarta saad isku aragtaan. Oo cadceedii maasha allah cadceeda vitamin D baa laga helaa. Marka cadceedii ilmihii caruurtii oo kale haddaad doontid markasta banaanka ma u bixi kartid. Iminka sidoo kale waxaaba iska jira lockdown baaba iska jiraba, oo waa tii layidhi guryihii fadhiya. Marka insha allah kiniinigana waxa weeye waa kiniini orijinaala, laakiin way yar tahay wadamada qaarse aan looma helo, laakiin online-ka haddaad ka dalbatid waad helaysaa maasha allah. Kiniiniga maan ku dhahay haddaad isticmaashid oo lafuhu ku xanuunayeen, oo sidoo kale jilbuhu ku xanuunayeen, kala goosyado kale ku xanuunayeen, oo marka aad lugaha fadhiisato oo kale, markaad iminka waxoogaa taagnaatid in badan, oo lugui ku xanuunayaan, cirbahoo kale ku xanuunayaan, amba ay lugaha hoose ku ololayaan, kiniinigana maasha allah aniga xitaa walaa waan isticmaalay maasha allah. Waa kiniini aada iyo aada u wanaagsan. Maxaan ku dhahay wadamada markaad qurbaha joogta ma aragtay, waayo wadankan imka maasha allah macdintii baa ku jirta, wadamada macdintii lagala baxay maxaan ku dhahaye badana lafaha iyo meel walbaa ku xanuunaysa. Marka walaalahayga qaaliga insha allah waxaa idiin rajaynayaa farxadaan dhammaanin, markasta caafimaadkaaga waa inaad ka war haysaa. Alxamdulilah, horta ilaahay caafimaad na siiyahay nuu siyaadiyo, ilaahay inta xanuunsanna ha caafiyo. Laakiin mar walba inaad xaaladaada caafimaad la socoto, ood xaaladda ilmahaaga la socoto, ood maxaan ku dhahaye aad caafimaadkaaga dhiiggaaga la socoto markaste, oo haddaad iminka waxoogaa yar xanuunsato kale iminka waa inaad dhakhtar la socotaa, oonad xanuunka isku eegin, oo xaaladaada markasta waa inaad qof iska warhaya noqotaa. Haddaad isilowdid kali xanuun baa kugu dhici, xanuunigu badanaa kroniga markuu yahayna maaragtay aduu hadhow toole wax ku yeelayaa. Marka waa inaad haddaad awoodid waa inaad bishiiba hal mar isjeegaraysaa, aada dhiigaaga jeegaraysaa infection inuu ku hayay in kale, aad maxaan ku dhahaya aad xaaladaada caafimaad la socotaa markasta, ood markastana isticmaashaa baamiyahana ugu fiican yahay maasha allah. Baamiyaha tulkuusyada oo dhan iyo qudradda cagaaran sida iminka kostada oo kale way fiican tahay, kala goosyada dhan maasha allah yacni ma ku xanuunayaan haddaad isticmaashid. Marka walaalahayga qaaliga ah aada iyo aada baad u mahadsantihiin sida fiican eed ii dhegeysteen, jazaakallahu khayr baan idin leeyahay. Walaalahayga qaaliga, maanta intaasaan idinla soo wadaagay. Ilaahay idinkii waxaa idiin rajaynayaa in ilaahay inaga dhigo kuwii jannada ku kulma insha allah. Ilaahay dartii isku jecel. Marka walaalahay qaaliga, fiidiyoga haddaad ka hesheen please subscribe nagu soo bir, naga soo mid noqo insha allah. Saxaabteyda qaaligana waxaan rajaynayaa inaad subscribe-ka xagga subscribe-ka like-ta commenta fikradda wixii fikrado dhanba aad nala soo wadaagtaan insha allah. Waxaanan idinkaga tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.